تحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه. السلام عليكم داود ايال وحنا جوجنا شمس احمد جولاد وهي هويدي هيستي لبدا نين حنوسنيه دوان اي اهيد مركي انو كباهيني فيديو موجينيا ان اما اي كود دلبانيسو ان لسو عاويو ان كاسي او اي كغاحد ليسو حالادا اي كوشو غينيهين يدا ايو لبدا يدا دا انان اي دا شاي او اي هلكان يدو كو حيسو سلبول كان قدي هيسا وحا اهرين تاسي كسو جوابي داد بدن او محسنين ان وحنا كميدا ان محمود حسين فرشر oo jooga magaalada Hargeysa oo isagu 2500 u soo diray waanu maanta halka ku gudoonsiinayno oo isagu 2000 u soo diray isla markaasina markii uu daawaday fiidiyaha markiiba ka soo jawaabay een dadka kale muxsiniinta iyo kuwi soo diray oo ay iyadu si toosa ugu soo dhacayeen een isla markaasina iyadu een si toosa u tagaysay goobaha loogu soo dirayay ama telefoonkeeda ha ahaato iyo dadka u soo wadaba iyo kuwa kale ee iyaguna daawan doona fiidiyogan waxaanu leenahay insha Allah in u soo haway wixii aad tari kartaan u soo tara in waa maamo aad iyo aad u dhibaateysan waxa weeye sida ay sheegtay laba inaan oo waxa weeye soddon jir mid yahay midna uu ka weyn yahay ayaa halkan ku xanuunsanaya isla markaasina ay muddo 10 sano halkan iyadu ku xanaaneeyneysay in ma hayso cid kale oo u shaqeysa marka insha Allah waxan leen hay u soo waxa weeye wixii aad tari kartaan u soo tara in iminkana iyadaan ku wareejinaya mikrofoonka waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadka noo soo diray lacagta iyo inta kaleba ilaahay horta waxaan u mahad celinaya ilaahay idankii wanaaga iyo khayrka ay talbadeen ilaahay siiyo ilaahay waxaan baryaynaa inaan fiya akhra mid ku celiyeen hadeer inay baan ka codsanayna de wixii ay na soo tari karaan waliba na soo taraan ilaahay idankiina wax san baan aanu u rajaynaynaa ilaahay asii fi aqraba akhri adunka ba annuna ilaahay shukri iyo mahad baan uga naqaynaa iyo caafimaad ilaahay in aanigana noo siiyo ilaahay idankii wax san baan u faraynaa نجاتنا فتمسكي بعراه.